السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيار تشرف طيب القهله نطاور عيساري حلقني هو استار تي في وحال سو قاريا منتي انو دي سو قدبين شري وحيور دلكا قديه سا ايو دبدي سبانك سو قاري وركي او كوبان مدحوينها جمهوريه سومالي لان موسى بيحي عبدي ايا مانتا قصري مدحتويدي سكوغا بلاي warfidiyeenada ka hawlgala caasimadda magaalada Hargeysa oo gana warramay markaas ay amro waaweyn oo la wara. Wasiirka caafimaadka Soomaaliland Hassan Ismaaciil Yuusuf oo maanta ka hadlay isbeddelo lagu sameynayo hanaanka hawl maalmeedka shaqada ee wasaaradiisa. Siyaasiga madaxa bannaan ee عبدالقادر علي أوبسي و كهضلي حيث ذكر أرسل حدود أول حريصه لبضة ضل سوماليا يسومالي لان إسلام رهان تانا وقوبا غير نعيدة كردواني إنا يلين عا حسلوني ده إيو نبضة كشقيان تد براك عياله أو كنول بوراها ناسها بلوت أو كويا لاح وقوي مغالا ده حرقيسة أو كوالا عكموشيي حالة ده نروليت إي كسوينيهين iskaashatada basaska waaweyn ee ka shaqeysa magaalada Burco oo mahadnaqay dawladda hoose ee magaaladaasi wadooyin ay ka sameysay magaalada Burco iyo qaar kale oo ay dayactir buuxin ah ka hirgelisay Star TV oo booqday goobaha magaalada Birbirre lagaga ganacsado kalluunka loo yaqaano Indatooshlaha oo dhawaanka bayac mushtareyntiisa ay joojisay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu maamulka culimada Al-Sunna wal-Jamaa oo ka horjeesay shir lagu wado in lagu qabto magaalada Kismaayo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo booqasho ku tagay degmada Farlibaax oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa ee warka yaga hase yeeshee inta aanan faahfaahintooda u gelin nagula nastaa qadar hayaysiisa.